dhibaatada ka taagan khaliijka carabtu ay gashay isbuucii saddexaad ayaa arrinta ugu weyn ee dalalka isku bahaystay siyaasadda ka dhanka ah waddanka Qatar waxa ay tahay sidii xiriirka loogu jari lahaa ama loo yareyn lahaa maqaamka siyaasadeed ee dowladda Qatar ay ku leedahay gobolka iyo caalamka. Si marka arrintaasi loo gaaro, dowladda Sacuudiga oo ah dalka ugu tunka weyn khaliijka ayaa waxaa dalal badan oo Afrikaan ah u soo jeediyey inay la saftaan oo ay xiriirka u jaraan waddanka Qatar, taas oo dalalka Afrika qaarkood ay aqbaleen ama xoogaa yarba ay u hoggaansameen sida Senegal, Chad, Mauritania, Comoros, Niger iyo Djibouti, kuwaas oo dib ugu yeeray safiiradoodii ka joogay waddanka Qatar, halka dowladda Eritrea ay noqotay tii ugu dambeysay ee Afrikaan ah ee xiriirka u goysay waddanka Qatar, isla markaana gacan saar fiican la leh waddanka Imaaraadka Carabta oo mashaariic waaweyn iyo saldhig militariba ka fuliyey dalkaasi sanadkii 2015. barnaamijyo xiiso leh oo ku baxaya afkaaga Soomaaliga mar walba kala socaya Yaxya Yuusuf. Laakiin labada dal ee bariga Afrika ku yaala ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qaatay mowqif dhexdhexaadnimo ah, iyagoo sheegay inaysan midkoodna xiriirka u jari doonin Sacuudiga iyo Qatar, isla markaana ay soo jeedinayaan in walaalahaasi dagaalamay arrintooda lagu dhammeeyo wada hadal. Go'aan qaadashada degdega ah ee ku saabsan in dalalka Afrika ay xiriirka u jaraan Qatar waa mid aan u fiicnayn qaaradda, waxaana ay wiiqaysaa madax bannaanida waddamadaasi iyo maalgashiyada dibadeed ee dalalkaasi ay heli lahaayeen. Sidaa waxaa yidhi Adama Gaye oo ah khabiir Senegaalees ah oo ku takhasusay siyaasadda dibadda. Dadka odorosa siyaasadda ayaa tilmaamaya in tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ku aadan xiriir u goynta Qatar ay tahay mid wanaagsan oo ka duwan go'aankii bishii Janaayo ee 2016 ay qaadatay dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar xurgufi ay dhex martay Sacuudiga iyo Iiraan ay la safatay go'aanka Sacuudiga, isla markaana dowladdii Soomaaliya ee dalka ka ceyrisay diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah. Dukumeentiyo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa caddaynayay in dowladda Soomaaliya si ay xiriirka ugu goyso waddanka Iiraan ay $50 milyan oo dollarka Mareykanka ah ka qaadatay Sacuudiga. barnaamijyo xiiso leh oo ku baxaya afkaaga Soomaaliga mar walba kala socaya Yaxya Yuusuf. taas oo boqortooyadu u ansixisay maalin kadib markii Soomaaliya xiriirka u goysay waddanka Shiicada ah ee Iiraan, isla markaana la safatay waddanka Sunniga ah ee Sacuudiga. Cadeymaha Reuters gacanteeda soo galay ayaa waxay sidoo kale qeexayeen in safaaradda Sacuudiga ku leeyahay Nairobi ay fududeysay dhaqaalahaasi $50 milyan oo dollarka Mareykanka ah ee la siiyey dowladda Soomaaliya, iyadoo $20 milyan oo dollarna ku tilmaantay kaalmo toos ah oo ay siinayso xukuumadda Soomaaliya, halka 30 kalena ay ku micnaysay maalgelin ay ku sameynayso Soomaaliya si dib loogu dhiso dalkaasi dagaalada ku jiray in ka badan 25 sannadood. Waxaa toddobaadkan saxaafadda gudaha dalka iyo dibaddiisaba qabsatay warbixin tilmaamaysay in wasiir ka socday khaliijka uu booqday Soomaaliya, isagoo $80 milyan oo dollar u soo bandhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu xiriirka ugu jaro dowladda Qatar una taageero mowqifka Sacuudiga iyo saaxiibadiisa ay xiriirka ugu jareen dowladda yar ee Qatar. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu diiday oo uu sheegay inuu arrinta dhexdhexaad ka yahay. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta waxa uu beeniyey in wadahadalladaasi wax dhaqaale ah looga hadlay, iyadoo keliya la isla soo qaaday sida uu sheegay xiisadda ka taagan waddamada Carbeed. barnaamijyo xiiso leh oo ku baxaya afkaaga Soomaaliga mar walba kala socaya Yaxya Yuusuf. Waddamada Carabta ayaa Qatar ku eedeeyey inay xiriir la leedahay isla markaana dhaqaale ku taageerto argagixisada caalamka meel walba ha joogaane, taas oo Qatarna ay ku tilmaantay mid wax kama jiraan ah, isla markaana waxa keliya ee lagu haysto ay ku tilmaantay inay tahay iyadoo la timid siyaasad ka duwan tan Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ku aadan gobolka. Waxa kale oo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamedka labaad uu cod dheer ku sheegay in sababta ugu weyn ee cadaadiska loo saarayo dalkiisa ay tahay iyadoo u hoggaansami weysay awaamirta dowladda Mareykanka. Sacuudiga ayaa waayadan dambe saameyn weyn ku leh qaaradda Afrika, waxaana dhaqaale fara badan uu ku bixiyey mashaariic waaweyn oo lagu taageerayo qaar ka mid ah dalalka Afrikaanka ah. Marka uu Sacuudigu dhaqaale kugu taageerana, dabcan waa inaad u hoggaansantaa wixii uu kaa codsado,
tusaalena waxaa kuugu filan in waddanka Senegal uu la saftay mowqifka Sacuudiga iyo xulafadiisa ee ku aadan dagaalka lagula jiro Xuutiyiinta Yemen, waxaana Senegal ay 2,100 askari u soo dirtay dagaalka Yemen ka socda sanadkii 2015. war ka soo baxay xilligaasi dowladda Senegal ayaa lagu sheegay in sababta ciidamadaasi loo diray ay tahay sidii Senegal ay u difaaci lahayd goobaha barakeysan ee Maka iyo Sacuudiga oo isku ballaarinaya bariga Afrika. waxa uu dhowaan saldhig militari ka furtay waddanka Djibouti oo ay horey uga furnaayeen xerooyin militari oo ay leeyihiin Mareykanka iyo Shiinaha, waana midaasi tan keentay in Djibouti ay u dhagnuglaato boqortooyada Sacuudiga. dowladda Soomaaliya xiriirka uma jari doonto waddanka Qatar, maadaama Qatar oo ay xiriirka u jartaa ay la mid tahay Soomaaliya oo xiriirka u goysay dowladda Turkiga, oo iyaduna caddaysay mowqifkeeda ku aadan dowladda yar ee Qatar, isla markaana ciidamo geysay saldhig ay 2 sannadood ka hor Turkidu ka furteen caasimadda Qatar ee Dooxa, halka sidoo kale diyaarado raashin ahna ay halkaasi geysay. wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa caddaysay in Soomaaliya ay qaadatay mowqif dhexdhexaad ah, isla markaana ay ka soo horjeedo cadaadis la sheegay in Sacuudigu ku hayo qaar ka mid ah dalalka Afrikaanka ah si ay calaaqaadka ugu jaraan Qatar, iyadoo Sacuudigu uu ugu hanjabayo inuu ka jari doono kaalmada uu siiyo iyo sidoo kale fiisaha ay ku soo galaan marka ay Sacuudiga u imaanayaan xajka iyo cimrada. si kastaba ha ahaatee, dadka dhaqaalaha ku xeeldheer ayaa tilmaamaya in haddii Soomaaliya ay ku adkaysato dhexdhexaadnimadeeda loolanka ka taagan dalalka Carbeed oo ay ka dhiga adeegto in xiriirka ay u jarto Qatar, ay markaa keeni karto in Sacuudigu xayiraad adag saaro xoolaha Soomaaliya iyo mashaariicda taakuleynta, taas oo hoos u dhigi karta dhaqaalaha Soomaaliya, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay qabsatay 2 daran mid dooro oo ah inay Sacuudiga raacdo ama inay niyad wanaag u muujiso saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay, kaasoo ah Turkiga oo mashaariic badan oo horumarineed iyo bini'aadanimo ka fuliyey gudaha Soomaaliya. barnaamijyo xiiso leh oo ku baxaya afkaaga Soomaaliga mar walba kala socaya Yuusuf. dhinaca kale, mowqifka ay qaadatay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeelanayaa 2 heshiis oo dowladda Imaaraadku Carabtu la saxiixatay Somaliland iyo Puntland, taas oo shirkadda caalamiga ah ee dekedaha Dubai ee DP World ay kula wareegtay dekedda Berbera iyo Boosaaso, maadaama mowqifka dowladda Soomaaliya uu yareynayo sha'niga Imaaraadka isla markaana sare u qaadayo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. heshiisyadaasi oo weli fari ku godan tahay ayaa Imaaraadku waxa uu 442 milyan oo dollar uu kula wareegay maamulka iyo horumarinta dekedda Berbera oo uu muddo 30 sannadood ah maamuli doono, halka sidoo kale bishii Abriil ee lasoo dhaafay qandaraas kale oo la mid ah oo ku kacaya 336 milyan oo dollar uu Imaaraadku la saxiixday maamulka Puntland, kaas oo isna sidoo kale 30 sannadood ay kula wareegi doonto maamulka iyo maareynta dekedda Boosaaso. barnaamijyo xiiso leh oo ku baxaya afkaaga Soomaaliga mar walba kala socaya Yuusuf. heshiisyadaasi iyo mashaariic fara badan oo Imaaraadku ka waday Soomaaliya oo ay ka mid yihiin bixinta mushaaraadka ciidanka Soomaaliya, tababaridda ciidamada Soomaaliya iyo qaybta ugu weyn ee ah dhinaca gargaarka bini'aadanimo, ayaa calaamatu su'aal weyn ay dul fuulaysaa, maadaama dowladda Soomaaliya ay u badatay xagga Qatar iyo Turkiga, iskana gaagaabisay xiriirkii ay la lahayd Sacuudiga iyo Imaaraadka. laakiin war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Sacuudiga dhowr maalmood ka hor ayaa lagu sheegay in boqortooyadu ay xiriir wanaagsan la leedahay xukuumadda Soomaaliya, isla markaana ay garab taagnaayeen weligoodna garab taagnaan doonaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddu ay sidoo kale si kulul u cambaaraysay qaraxyadii dhowaan la beegsaday maqaayadaha Pizza House iyo Bosh Streets ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen dad gaaraya 20 ruux, qaar kaloo badanna ay ku dhaawacmeen. mar sii horreysay dowladda Turkiga ayaa ka dhawaajisay in sirdoonkeedu soo ogaadeen in Imaaraadka Carabtu ay 3 bilyan oo dollar ku bixisay sidii afgambi militari loogu sameyn lahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisa bishii July ee lasoo dhaafay. dhinaca kale, xiisadda ka taagan Khaliijka ayaa soo ifbaxday 10 maalmood kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu booqasho ku tagay Sacuudiga, isla markaana uu Sacuudiga la saxiixday heshiis uu hub kaga iibinayo, kaas oo ku kacayay 110 bilyan oo dollar. waxaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka qayb galay shirkii Islaamka ee lagu qabtay Sacuudiga uu farta ku fiiqay waddanka Qatar, isagoo si cad u tilmaamay inaan la aqbali karin in dal yar oo Carbeed uu mar walba dhaqaale ku taageero argagixisada. barnaamijyo xiiso leh oo ku baxaya afkaaga Soomaaliga mar walba kala socaya Yuusuf. xiisadda Carabta ka dhex taagan markii ay cirka isku shareertayna waxaa Mareykanka oo laba wajiileynaya uu daraad ku dhawaaqay
inuu hub ku kacayo 12 bilyan oo dollar ka iibinayo waddanka Qatar, isla markaana maraakiibtiisa dagaalka uu u diray halkaasi si ay tababarro isula sameeyaan ciidamada Qatar, isla markaana dalkaasi yar uu uga taageero dhinaca la dagaalanka argagixisada. Isku soo wada duubo, arrintani ayaa markaa u muuqanaysa in Maraykanku yahay midka isku dhufanaya dalalka walaalaha ah ee Carbeed, isagoo eeganaya danihiisa iyo masaalixdiisa gaarka ah. waxaana haatan qof walba u caddaatay in xiisadda khaliijka ka taagan uu abuuray Maraykanka, isagoo hadafkiisu yahay sidii uu dalalkaasi uga iibin lahaa hubka uu soo saaro oo ku kacaya balaayiin dollar.